kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii howlkar maalintiisii oo cadad ka mid ah barnaamijkeenan habeenkana caawa oo ay kala wareegayaan jimcaha iyo khamiistu aad kula soconaysaan idoo aan riin rajaynayna meel kastoo aad joogtaanna daawadayaal jimce wanaagsan barnaamijka howlkar maalintiisii sida magaciisu uu dhagayo ayaa waxaa qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkan tan iyo markii uu bilaabmay 4-kii bishii Janvier ee sanadkan cusub ee 2018 ayaa waxaad kula socoteen mawduucyo kala duwan oo iyagu ahaa dad howlkar ah oo haya shaqooyin kala duwan oo qaar ahaayeen kuwa iskuud u shaqaysta qaar kalena ay ahaayeen dadka iyagu ka howlgala ee hay-adaha dowladda haddaba barnaamijkeena howlkar maalintiisii oo alaaba habeenkan ood kale ee aad la socotaan ayaan waxaa idiin soo qaadanay muwaadin kale oo reer Jabuuti ah oo isagu ka mid ah dadka iskood u shaqaysta ee privateka gaar ahaana waaxda shirkadleyda ayaan daawadayaal kusoo qaadanay barnaamijkeenan howlkar maalintiisi muwaadinka aan caawa idiin soo bandhigayno ayaa waxa uu ku magac dheer yahay cabdurasaaq maxamed ducaale waxaana anaanaystiisu ay tahay cabdullaahi laqshon waxa uu yahay qof howlkar ah oo isagoo madax ka ah shirkad albaabkan inoo furay in uu nala wadaago maalintan isagoo oo shaqadiisa iska watay annaguna aan barnaamijkaasi aan ka diyaarinay maalintii aan la wadaagnay haddaba shaqadiisu waxa ay tahay in xoogga la saaro tababarka in ganacsiga lagu horreysiiyo aqoonta iyo sidoo kale competence waxa afka qalaad loo yaqaano iyo sidoo kale in la garab galo dhalinyarada ee jamhuuriyadda Jabuuti ee u baahan xagga tababarka ee xirfadaha mawduucyadaasi oo dhan ayaa waxay ahayn midda aad ka dhex arkaysaan barnaamijkeena caawa ee howlkar maalintiisi haddaba barnaamijkeenu daawadayaal ayaa waxa uu yahay mid u dhaca laba qaybood qaybta ugu horeysa waxay tahay qaybtii aan idiin soo bandhigaynay howlkar maalintiisi qofkii aan la wadaagnay iyo maalintii sida ay noogu dhacday qaybta dambena waxay tahay qaybtii su-aalaha iyo muwaadinka marti sharafka barnaamijka sidii aan aragtidiisa ula wadaagi lahayn aan barnaamijkeen inuu noqon lahaa mid qofku iyo dadweynuhuba ay iska dhex arkaan haddaba intaan u gudagelin barnaamijkeena cabdurasaaq maxamed ducaale oo ku magac dheer cabdulaahi laqshon marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijkeena howlkar maalintiisii caawa waxaa tahay shaqsiga marti sharafka barnaamijka aan u fadhinay albaabkana inoo furay sidii maalin dhan aan ula wadaagi lahayn ugu horeyn barnaamijka adigu sidoo aragtaa بسم الله الرحمن الرحيم عمر آدي آد باد موسان تاي سلوين تنادي بسلو بسين سيدوغا يو سيبا شركة دي دو تمادين وكو يعني لفقورتين هاو شان هايو يو وحا عن مارت يعني اهميسان هاي فورماسيون إلا سيو للي تريجي بوتي سي روغا حقا بيرو شغلا آنتا maanta dalka taagan marka aad iyo aad baad umahadsan tahay anagu adigaan kaaga mahadnaqaynaa waa iyo qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaa qaybtii in aan si aad u wada sheekaysano oo aan ka wada hadalno hawsha aad haysid iyo sidoo kale waxyaabaha dalka aad kusoo kordhisay adigoo ah qof shaqo wanaaga waqtigiisiina siiyey oo maalintiisii ay ahayd mid aan la wadaagna daawadayaal barnaamijkeena haddaba howlkar maalintiisii qaybtii ugu horreysay ayaan idin soo bandhigaynaa qaybtaasi oo ah maalintii aan la wadaagnay cabdurasaaq isagoo ah qof madax ka ah shirkad ka mid a shirkadaha PMEga ee yaryar ee jamhuuriyadda Jabuuti taasoo hadda ay ka howlgalaan dhalinyaro reer Jabuutiya oo iyagu ka baxay dugsiyada farsamada gacanta ee jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii ay tababar heleen ayaa halkaas waxay ka heleen tababar iyo fursad ay uga shaqayn karaan cabdullaahi sidoo ula macaamilo shaqaalihiisa shirkadiisa iyo sidoo u shaqaysto ayaan daawadayaal idinku soo bandhignay qormada ballaadhan ee habeenkan caawa adinku tala galnay inaad ila wadaagtaan ina daawadayaal meel kastoo aad joogtaan la socod wanaagsan hordhicii barnaamijkeena وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسر دوا دوا برامج كهول كرمان تعالي كم سوق على. لا وحنا اللي بعمل شركة ورجع بتيا ما قاعد يروح لا عبد الرزاق وحنا كم على له عبد الله رشان شركة إن سامي كسر قبل دبابية ويدي له بس كله. إن شغاله لا لا بتوقف ملاسي وان حيا. إن وحنا دورنا إذا كبر هم باليوم كيجو سلو كوب بلعبمو يسلو كوب لما إن شاء الله أنتوا في نقسمه. عبد الرزاق محمد دعالي
oo ku magacdheer Cabdullaahi Arjoon waxa uu yahay muwaadin reer Jabuuti ah oo degan degmada Bulcaws waxa uu yahay agaasimo gudoomiyaha shirkad ku takhasustay soo dadinta agabka lagu tala galay koortaga dabka guryaha iyo sidoo kale xafiisyada dadweynaha oo ku magacdheer Samex waxa ay ku maartay yani ku aan baxday markii hore iibinta taayirada militaryasha ama bisa qalabka dayactirka baawrada imika saahan waxa noo raaca laba farqo waaweyn oo ay ka mid tahay dabdabista oo halkan ka muuqata waxaan ognahay magaaladeena bisa dalkeena hawsha iyo dhibaatooyinka ku ahay dabku soo dhaweyn kadib Cabdullaahi Arjoon waxa uu dhaqaaqay xafiiskiisa ama xaruntiisa shirkadda iyadoo shirkadani ay soo dejiso agab kala duwan oo loogu talagalay dabdabiska ama ka hortagga dabka isagoo noo macneynaya agabkaasi iyo tababarka uu fidiyo dhalinyarada caruurta reer Jabuuti ee wax ka barata dugsiyada farsamada gacanta ayaa waxa uu ku bilaabay shaqadiisii maalintani isaga oo warbixin inaga siiyay agabka kala duwan ee ugu talagalay dadweynaha in uu ka iibiyo sidii uu loogu hortagi lahaa dabka iyadoo weliba nagu soo fool leedahay bilihii xagaaga ee 50-ka marka halka waxay ka muuqdaa alaabta dabdabista amba lagu badbaadiyo hantida maguurtada iyo saguurtadaba annagoo la kaashana xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee protection civil leedaho oo la siiyey wax la agreement tobar gaarana aanu soo qaadanay sida loo isticmaalayo kow sida loo dayactirayo iyo formation waxa weeyaan in la meeshi dadkii isticmaalka baasha hadii la iibsado inay dadka ay gartaan dabka si loogu baxtinaayo loo isticmaalo hadii kale waxaan ogaan sida waxa macno lahayn marka cidda laga iibsado sida wala dhaqantaan sida loogu macneyn karaa waxa loogu macneyn karaa cidda laga iibsado horta imika ahaan waxa la joogaa shirkadihiin oo weliba aha u badnaan la shirkadaan maartay yacni ajnabiga iyo administration-ka ma adigratay yacni ha way aqoon buu baahantahay laakiin shicibkii iyo dadkii weli ma ay gaarin waxa si aanu doonaa campaign weyn aanu sameyno oo ah si aan ku sheegayo badbaadada danta maguurtada in dukaanada la dhigo waayo xoolo dhama raacay marku maartay ninkii bilay aan gubto magaranaysa marka waxaanu sameynaa la kaashanaa example baan siinayaa formation aanu siinay ciyaalka nugi ma dilliga horta waxaan anigu ku taxallujiyaa in caruurta waxbaro wa ifuligi yani waa in experience ka adeer ay aqoontii aad dadka ha looga tago marka commission la leenahay liiga iyo standard PA-ga marka stagiaire oo 3 bilood bilaatan ciyaal la soo diraa caruurtaasi xirfad ayaan baraa ka duwan tan iskuulka ay ku dhiganayaan oo ah maxay dayactir alaabta aan hayno iyo isticmaalkeeda marka kan oo kale waxa la dhigaa waxa weey sidoo waxa ku jira waa carbon ma ku jira marka carbon kuna waa ka wax weeyaan wuxuu baxtinayaa dabka ka dhaca kooranka kaasina uu ugu badan yahay Jabuuti oo hadda ay tahay dhulka maaratay yani counterka aktiisa iyo service informatiga iyo xalaha soo dhan ayaa la dhigaa marka saa uu yahayna hadii station service-ada iyo dhulka baalka badro lagu yibiyo ayaa loo isticmaali karaa maanta dabka hadduu yimaado waxa weeyaan dhiishi hadii ay taalo dabeetalana diinku ka goynayaa uu qabanayaa waa afuufisa kaarboonka soo baxaya kaarboonka lama arkayo laakiin dabkii wuu baxtiinayaa moogta marka waxaa noo raacda haddaba maaha dhiishi waaye waxa ku jira waa naqas oo sidoo ku jira dioxide carbon baa leeyahay ku jira weynu tigi doonaa halka lagu dhaamiyo waxaan leenahay atelier baan leenahay dhaamis waa dhiishi markii qofku isticmaalay faaruq dabkii waxay u baahan in la buuxiyo in saacadii laga bedelo service ayaa jirta oo aanu tigi doonaa atelier marka kaasaan baraa ciyaalka ka yimaada maaratay sidoo in waxaan liiga ma maratay iyo maxaa ku dhahaa shaqaalaha ciddiisan UNHCR-ka iyo hay'adaha waaweyn ee maaratay yacni maxalliga joogaanba way noo soo diraan marka formation ayaanu siinaa isticmaalka utilization-ka extensorada marka halka waxaa joogtaan warshadii aanu ku sameynay rinjiga baabuurta cabdiraxmaan waxa weeyaan inaan kasoo baxay CPA-da dabeetalana aanu training complementar siinay niman masaare aanu laba jeer u yeernay dabeetalana nimankii ayaa xoojiyay tayadiisii iyo shaqadii rinjiga maad karatay sameynayay
marka isaga iyo ninkii loo ayuub leeyahay ayuub me uu magay yahay iyo ina ka kala halkan ina kan isagu waxa weyn rijiga guriyaha oo specialist leeyahay ka tabid balala oo specialist aan dekor home decor adii cid doonaysay rijiga guriga loo sameeyo qurux loo sameeyo dabatan isaga tagay uu soo masuulinaa nidaamkii dibiig uu sameeyay dhag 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 halkan marka habka loo baxtiyo guriyaha loo baxtiyo sa marka roon ugu soo shaday dhishi badbaado waati xafadaha la dhiginay bas tukanada la dhiginay laakiin marka anigu halka dhaafo in qoto building weyn in la baxtiyo sa dhili kuma fila inkastoo kulwarada la dhigo maxaa la sameeyay markaas aqalkaas foundation marka guriga la sameeynaayo ayaa plan-ga la soo raacinaya waxa uu tukan leeyahay baa la sameeyaan dabatelna khasabada waxa la soo raaciyaa sida kooraanka loo dhigiyo si ku biyaha loo dhigo ayaa khasabada casba raacda khasabada casi waxay ku dhamaanaysaa ilaa maqsin kasta iyadoo ka tagtay maaratay bom maya iyadoo ka tagtay haan weyn amaba se piscine weyn isku jappelle amba foso kale aqal weyn biyo ka buuxaan maca flotera ayay ku xidhan tahay iyo bom khasabadii markaa waxaa la markaa aqalkii waxaa lagu rakibay waxa la raa detector de fumée iyo detector de feu haddii uu dareemo 6 degree wax ka badan khasabadaasi baahashaasi sensors nidaam ku dhamaystiray baalkana xukumaa xukunku waa halkan waa computer weyn dabatan automatic ma uu deluge balala ay biyo uga soo daadanayaan baal sprinkler adag dabatan dadku baxtiya les gardiens de sécurité lorsqu'ils vont les feux haga tabana pour que les gens évacuation non c'est atiligna wakan marka in buubaalahaasi imika halka foosha xunay iyagoo dhalaalayo inuu rujeeyo qurxeeyo inuu camiray oo jididuba ka bixi doona waa dib loo isticmaalo sample to waxba lama tuuro halkan waa anigii repair baan soo saaray wax la yidhaahdo iyo jibta bedel bay lahaane anigu repairing wakan dibba buu mootiray kama ay buun tabay dal soo mootan buteeda habiraro waa la furaya sanf la furay pudurkii laga saaraya fudurka la saaray makanadu waa tan dibkeeda taa fudurka duu fiican yahay waa la tamiseeyaa dibal waa leeyahay duu xagaa fudur ziyaar u shubayaa inta ka kala sameeyo way xadhayaan nabay tagisaa waa kan dadayd oo ka suuri ma naqsa xabada haa xal jamo ka naqsa oo ka taa la fudur ma vingt pour cent waxa qoraya ajab isla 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 ajab qofsa qoraya ka tarab ku soo raad gas ki soo baxay vingt pour cent waa tituris waxa waa baraf sagu fi oba muwa soo di dheere waa gacan ku hakeeyaa comprimé on appelle le comprimé waa soo qoraya adqo ka soo asoo di yoka si le CO2 soo yar ka wal kala daadi si especial ma polin existe waxa halka ku arkisan ateliyegi dayactirka extensorada kadib marka la iibiyo la isticmaalay dabkii loo isticmaalo labadii shay ugu muhiimsanaa gaastii soo tuurisay iyo puudarkii hadii puud ku jiraba dadbada yimaadeen waxay baqtiyeen marka awl waagoor wax jiray iska tuuri jiray dowladkii sheegay in duuda lagu tuuraayo dabatan dheelaha ciyaalka ku ciyaari jiray beemka dalka ka kaaftay oo ninka warshada sameeyay
gaastii nitrogenka lagu tiray waa naga soo dhilaas oo kuwa ka moodo wakaasi suudooga labadaas kuna suudooga oo ka dhilaasi maartay ka moodan marka shirkada naafku aanu u shaqeyno ayaan soo seesaa dabatalno kata insha Allah laakin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan sameeyno warshadii nitrogenka sameeyinsi iyo tii suudooga marka digi sameeyin si mar marka inaga maxamed ayuu kaasi wuxuu ku tusi doonaa habkii wadigaarka ee mashiinka mashiin oo mashiin jarmala marka aga powderka ku jira wati amirisay powderka marka digi ha amri marka xurayna ka xuro ayuu laba talan gaaska ku cabayno depressionge sa uu soo toorto programka maanta waxa weeye banka lacag la xawilayay iyo nidaamka maalinta transaction galayo in hotel banku wada matala kun soo xajinaa ashraa kana maxa kaasa in waxa ka weeraa treasure ka oo isugu dikumaayo administrative aan uga baahnaa iyo office ka insha Allah bidda kariim wax filaya in aw inta kullu kan bulu subaxaydu hadii la helo dabatan waxa weeye سيمان اسكي اكو شغله سينيه اي لا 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 سكر صدر العاب عم ايش لي بروميس غراتوي ديموس فوالا ان شاء الله نوزع عطاش نوزع ان شاء الله وي ولا انا غير فاه اسي اسي اخروج اخروج باشون باشون دكا فاكر لي فرونسي لو خصنا daay meeradeedu ku xiran tahay diilay ku run yahay imiga shaqaalihii ayaan dad gureynaya xafadooda geyn maayo laakiin ninkastaba halka ugu dhow ee amba baawur ka raaci karo ama gurigooda aad u dhow yahay uu ka geli karo ayaan dhigi doonaa insha Allah kadibna baawur kale ayaa soo qaadi doona oo shaqaalaha isagu nin soo gaar wata
حق التكنيك قابل صن هي صو قال الدوما يا يقفر الدوما قال لي قبل ما تجي لها صو ما بكى سلام ونعكسن كشك إلى تكسر قضي إن همبليو برنامج كاسي مسكحلي الساعة إلى هاي ارتديت جبتي ما حد نك وين أيان أجدينها وأنا برنامج يعني أو موديل نقول كرا إن جدهين كرنا مستقبل كا عن تجديد هاي جبتي إن أي هو جان سمان دواغي مدحونا مدن إسماعيل عمر جلي oo aha in la xoojiyo formasiyonka dhalinyarta shabaabkeena TO yihi ayhiin dhalinyartaasi mustaqbalka Britain marka formasiyonku waa waxaanu hadii gor ku aamino wax la iska deedin weeyaan hadda ayu gabay gabaydiisi yahay meeradina aanu xignay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawadayaal kulanti haboon markale waxa la socoteen qaybta ugu horeysay ee barnaamijkeena hawlkar maalintii qaybtaasi oo ahayd qaybtii aan idinku soo bandhignay ee shaqsiga maanta aan doorbinay in maalintii aan la wadaagnay oo isagu madax ka ah shirkadaha yaryar ee afka qalaad loo yaqaan ee PME ga hadaba waxaan isku imaneynaa qaybtii dambe ee barnaamijkeena ee Cabdiraxaq Maxamed oo isagu qaybtan aan kala sheekaysan doono marka ugu horeysan ee haddii noqoto xagga shirkadan tababarka dhalinyarada loo fidiyo ee sidoo kale waxa dalka maanta ay ku soo kordhiyeen gaar ahaan in dukaanada iyo xaafadaha la dhigan karayo istaagtaradaas lagu baqtiyo ee guriga ee dabka lagu baqtiyo ama lagu hortagay dabka intaas oo dhan waxaan ka arkaynaa daawadayaal barnaamijkeena Cabdiraxaq waxaan u imaneynaa qaybtii dambe ee barnaamijkeena markale waxaan ku leeyahay ku soo dhawoow barnaamijkan hawlkar maalintiisii oo maasantahay hadaba su'aal waxay tahay Cabdiraxaq oo qoray soo su'aashii ee barnaamijkeena aan ku furaneynaa maanta dalka wadarkaysa heerka aanu taaganay aad ayuu socdaa adigu bal marka ugu horeysa inaga waran sidaad ku soo gaadhay in madaxa ka noqotid shirkad PME oo shirkadaha yaryar ah oo iyadu ka shaqeynaysa waxyaabaha dalka maanta sida aadka loogu baahan yahay ee extractor dabka lagu baxteen karo ama lagu hortagi karayo oo kale waxyaabahaas oo kale halkaas sidaa ku soo gaadhay maxaa waqti kaga baxay wallahi wasiir wanaagsan walaalkeyo waxa ugu muhiimsan ee meesha yaala in horta waa fikirka ayaa keenay maad gartay iyo duruufta taagan aan tan aniga dabkhista waxa igu kalifay waliba ku hordagayga ka hortageeda waxay u kalifay markii aan arkay in aan aanay ulba qalabkani horta uu muusi ku yar yahay dalkeena waxa marka laga tago administration-ga iyo shirkadaha waaweyn
inta badan ee dadku wuxuu ka dhaca xaafadeena iyo maartay dii kibli yani magaalada inteeda badan markaas aan walaahi waa halkan farsid ba ka banaano in yani la abuuro yani shirkad iyadu gaar ahaan waxa si isku mashquulsan marka etid baan sameeyay daraasad baan sameeyay dabatelna yani dawki dalka ka dhacay dhamaan maartay yani maartay digi daraas ka sameeyay aniga marka hadana tababar soo qaatay wada waxaan daan garinayn dhibaato ay noqonaysaa fikir ko quray kuma ka fiin karo laakiin aqoon meeshii taala aqoonti baa daba socota marka markii aan sameeyay bankii aan la keeshaday iyo weliba anigoo daadii yani yani family baa mushri ka dhashay in markii aan hawshan aan sameeyay waxay noqotay in aan yani ka fakaro aqoontan waxa loo siin karaa dadka iyagu wax bartay ee iskuulada ka soo baxa dabeetalana waxaan la kaashaday labada iskuul ee waaweyn ee Premier League yahay midna uu yahay maartay Centre Français Professionnel kuwaas dabeetalana istaashka ii soo diray nimada ii soo diraa iyo hablahaba dabeetalana waxaan baraa yani habka loo yani isticmaalayo loo aanstaalinayo loona dayactirayo waxaasoo dhan howl bay ka qaatay sand gaaskan iyo powderkan iyo waxaan lagu camiraayo waxyaaba aan dalka inta badan ee dadweynuhu ayna aqoon waxa alaabtan aad ka helaysid waliba dadku imika baraajin baclimaanba dabkii uu maarata yani batay oo waliba xaafada uu ku batay waxaad moodaa dadku inay imika usoo jeesanayaan sidii ay maarata yani ay u baranayaan waxa laankaan marka dad baaban soo booqday iyagoo oo ka yimaaday shirkada ama si xaafada ka yimaada oo isku taxqaloshay sidii aan maarata yani hawshan yani wax ay nagula qaadin lahayn bas aan u bari lahayn maad karta marka formasyonka ayaynu soo noqoninaaye xagga tababarka inoo sheeg tira ahaan dhalinyarada la oran karayo goobtaadan ayay wax ka barteen gaar ahaan shaqooyinkan sida dabka looga baqtay loogu hurtagi karayo materialkan sida loo isticmaali karayo aqalada soo loodhi waxaan ka arkaynay barnaamijka intaan ku jirnay dhalinyaro qaar mid uu kasoo baxay liiga mid kaloo kasoo baxay CFPAD oo haddana kala duwan oo xaruntii tababarka qaadanaysa xaggaa tababarka iyo sadula macaamishaan dhalinyaradaasi naga wara dhalinyarta sorto tr example horta waxaan dee aqoonba meeshii taalla aqoon technica meeshii taalla dabeetalana aqoontaasi unbaanu yani complementaire baan anaku aqoontii initialka way soo qaateen wixii baasgii way soo qaateen iskuulada ka soo qaateen anaku marka wixii complement ayman siina maad garatay marka laba dhinac baan leenahay oo yani tababarka ah ku saabsan hay'ad iyo rinjiga qaabilsan iyo raayad maaragtay yani qaabilsan maaragtay dab dibista marka rinjiga laftigeedu way soo gashaa oo marka extensoradu la soo isticmaalay shan sano ama saddex sanood ay soo joogaan waa in dib loo jididiyo oo loo maarata yani tayadoodii dib loo soo celiyo maad garatay laakiin arrinka meesha ku jira waxa weeyaan in caruurtii imika waqtigan la joogo way yar tahay shaqooyinkii laga helay administrationka caruurtii soo baxaysana way farabadan tahay marka in tababar uu yimaado xaggii entrepriseka ama si weliba anugu waawan sidhaaf lahayo xagga guriga ayaaban ula lahayo waxa lahaa maarata yani formation domicile uu qof kastaaba amba aabo kasta amaba hooyo kastaaba horta bal hawshaa hayso ambase u hayo caruurta wax ka baro dabeetalna caruurtaasi si ay maarata yani xirfad siyaada ama si technica ay maarto yeesho marka siid baan u sameynay lala gacmiina eega oo muxuu yahay marka siidkaasi waxa weeyaan in qofku uu aamino dadkeenu markii hore waxa ay aaminsanaan jireen inanka marka iskuulka la geeyo wallaahi mushaari wanaagsan buu heli doonaa oo masruuf fiican buu keeni doonaa imikase administrationku buuxsan yahay waxa loo baahan yahay aqoon baa loo baahanyahay dalkii diblomaha ka socda tareenaha yimid diyaaradaha yimid maraakiib baa socota guryaha la dhisiya waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin tay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin aqoon technica u baahan yihiin taasay tahay marka hadaba in ay shirkaduhu ay kala qayb galaan oo shirkad kastaaba bal horta waxaan ku baraarujinaya reer jabuuti bal horta nin kastaaba oo shirkad leeyay waxaan uu qabto ambas uu ka shaqeeyo horta inuu aqoontiisa horta isagu dhiso oo uu maarata yani uu tayadiisa dhiso dabeetale transmission uu transfer uu sameeyo uu caruurtii waxbaro haddii laga tegi waana uu la kaasha saanu sameynan anaku ciddaan wax ka iibsanno amba exansarada ka iibsanno amase aanu rinjiga ka iibsanno ayaa soo dirta dad
way intee ku dirno qormada waxaan keenay dhalinyaro u dhashay dalka Masar oo iyo toobarkii u sameenaya ee ardaydii wax ka baranaysay dugsiga waxbarasho ee dalka ee iyagu goobtada ku sugnay si wanaagsan horta dalka Masar waa dal dawlado carab ah maartii yani aanu isku naxsanay weeyeen laba shirkadan waxa ay soo dirtaa annaka aan ku qasabna way dadka dib weydiisan waayeen albaabka ugu gala ma aysan ku iman mayso laakiin inaad weydiisatay weyna oo tiraa boorta sheegan aan ka iibinayo waxa weyn horta aniga ee bar marka aniga bartana dadka yani hareerahayga ama iskuulada amba maradadinkii inaad barto yani personalkaygi marka iyaga aan ku qasabna inaan taasaan ku baraarujinaya bacmashir hejbuti in ay la xiriiraan shirkadaha ay wax ka keenaan oo ay ku qasbaan in la baro consensus diprodi haddii aan sheegay aan la gelin isticmaal kisa horon looma soconaayo imiga rujigo kale waxa la socdaa yani waqtigii istanbarkii laga soo martay service technique ee militaryga Francisca ayaa martay yani laga soo baran jiray laakiin imiga deeg rujigi makaynada ayaa la sameynaya computer yani color mixing ayaa la isticmaalaya waxa la shaqadu imiga way balaadhatay haddaba su'aal kale ayaa timaaday waa idinku waxa tihiin ee dadkii shirkadeedi gaar ahaan shirkadaha yaryar ee maanta ee shaqo abuurka sameyn karaya dunida maanta aan ku noolahay ee dal walba oo hor u maray waxa ku hor u maray ee xagga shirkadeeda idinku oo shirkadihii madax ka ah albaabka ayaan noo furtay qormadii ayaan ka soo diyaarnay dhalinyarada reer Jabuuti intee in leeg ayaad ku rajo weyntahayn inaad taageertaan ood garab siisaan waxaan ku rajo weynahay gebigood maanta haddii yani guntiga leesan iskaga dhigo dukaanka ugu yar wax iibiyo sonkorta iyo bariiska iyo baastada inuu qaato laba qof ha yaraato ha baro bariiskaasa loo xisaabinaya baastaasa loo xisaabinaya islaanta bararada iibinaysa ininteeda ha barto sida wax u isiibinaysa sida wax maarta idinka bilaac u dilaalayso tana ha u qorto waxa weeye baritoole qofkaasi kow waxbu noqonaya aqoon buu helaya laba caruurtii dariiqa meeraysanaysay iskuulka intuu ku fasaxaysay mar ay ka maqnaayeen suuqa yacni meeraysanay dee fadhi bay helayaan oo dabatan yacni shaqo habeenkii isagoo qofkii daadnaasan waa u dhacayaaba marka waxa sameeya qof kastaba ee lagu dalagalo in tababar la siiyo aqoon loo kordhiyo waa bil halka ay joogto waxaan ku dhahay domicile baan ku dhahay imika dalalkan matala hindiya oo kale iyo maleesiya oo kale yacni saudi asia waxa ay yacni halka ay ku gaareen ma aha macni qanaayada haystaan ma aha waxa weeye waa aqoon iyo tababar imika inanka yari hindiga ee kasoo baxay ilaa 17 jir 18 jir waxa la wax manpower supply ayay u tagaan dalalka carabta waa la exportiya caruurtaasi maxaa la soo baray tayaa la soo baray waxaa la soo baray laxaamada sidii loo maartay yacni plumbriga la soo baray waxaa la soo baray yacni guriga si loo dhisaayay waaba exportiya ama dadkii waaba iyaga dadka ku farbadan waaba exportiyaanba haddaba inaku ku weyna yaani waxba exportiyayna bal daaraha inoo dhisaan plumbriga inoo baro horaanka inoo baro waxaasi dhan waa loo baahan dadka ajnabiga ah intaas oo waxaan ka hadlaynaa xagga tababarka waxaan u imanaa xagga istanteerada u imanaynaa agabkan aad keentay maanta dalku way ku yiraahdeen shirkadaha ka ganacsada dadweynuhuna way aqoon dheer umada xilli waxaan ugu soo foodla hadda xilliga xagaaga ee dalkana aad ayuu fara badan tahay guryaha marka laga hadlo ee dabka adigu mashruucan sidiiba ku heshay inaad keentid instagtaradaas maxaana ku dhiirigelinaysaan dadweynaha reer Jabuuti gaar ahaana xaafadaha kala duwan dadka degan in alaabtan ay heli karayaan oo dabkan wax walba dab markay arkaan ugu hortagi karaan bal arrintaas naga waran siasay kula tahay wallahi su'aal fiican weeyaan dabatalana horta dabku waxa weeyaan waa ciidan kugu soo socdo culka ugu soo socdo arkay weeyaan marka culkaalaabtaas ayaan ka hadlaynay absolutely marka waxa weeyaan culkaa kugu soo socda imika baabuurka marka insurance-ka la qaadanayo maad la ballantay accidentka haddaba dab kalena waa la baarmin bisad baa soo gashay madbaho dabatalna laagta amba ku dhufata magaraysa madaxa ku dhufata dabatal halkii uu dabka ka walxo gaastii wixi bay isqabsataa yacni dabku suu ku xilo uu ku qarxawo si yacni howl yar weyaan marka baraarujin horta in la baraarujiyo dadka oo yacni protection civilka iyo shirkadaha yani way cusub yihiin iyo kuwa kale nagu soo biraaba ay dadka ku baraarujiyeen halista uu leeyahay dabku kow laba in aan lala ballami karin oo gurigii la dhigto ambase meheradilka ambase baabuurkiiba la dhigto sababto a sidaa accidentka baabuurka u iman karo dabkana u iman karaa accidentki waatan de baabuurkii insurancka loo qaadayo
waxa kugu soo socda ayuu qofku soo ma ayuu lacagtu bixinaa dadka noocaan ka soo dhiisha badbaado qofka dhigta aqalkiisa dhigta ama suuqankiisa dhigta dadkii markuu raab alba maartay yani mid kale waxaan jecel lahayn in insha Allah waqtiga soo socda waxaan ilaalinayaa alamin community aan sameyno oo sidiseeda la istamaartay la kaashano waxaanu qorsheysan markaa waxaanu qorsheysan in dhiilo waaweyn aanu dhigno sidiseeda oo dabatanatiyo yani finance-keedii la iska kaashan karo wasaaradaha iyo community-da kale dalka ina la jooga dabatan dad benevola aanu baro dabatalna permanencia ay dhacaan dabatalna hadii uu dabdhaco mobil baa jira telefoon mobil baa jira sidiisagaas qofka xaafada uu joogo ayuu soo garaacayaa meesha taxi ugu horeeya dhiisha lagu guray dhag oo la baqtiiba markay waxa la waa hawl aad u fudud wallahi waxaan u soo jeedin lahaa shaqooyin fara badan oo taas ay ka mid tahay meesha ka banaan waxaan u lahaa dhalinyarta waa bagcamina eega dad curyaaniina ama isaga yani gacmala ayaa yani maskaxdooda ka shaqaysiiya oo yani buuro ku riixa marka innaka maanta waxa weyn dalkeenni alxamdulilah development wanaagsan buu qaatay yani in aynu eegna gacmina weyn in la aamino weyn maskaxdiina weyn in muruqina la aamino in dacaayadan lanagu furayay lay reji mutaxama qabsan karaya ay meesha ka baxday talada usoo jeenta ay noqonaysaa cabdirasaaq maxamed ducaale aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee adaabkaad nooga furtay shaqadaad haysid waxa dalka ugu soo kordhisay aad ku soo kordhisay shaqadahan aan la garan karin weliya ee xagga dabka loogu hortegayey in guryihii la dhigan karayo ee xabad aan stagtaer oo dabka lagu baktay kara markuu imaado waa fikrad aad u fiican oo iyadoo maalintii aan kula wadaagnay halkaas aan kasoo aragnay waxaan dadweynaha rajibuuta aan ku dhiirogelinaynaa in qof walba heli karaya xabad aan stagtaera in aqalkiisa iska dhexto haddii dhibaato ay ku timaado sidii qolkaas baalkaas uu dabin lahayo gurihii kale ay u nabad u noqon lahaa dhulkii oo dhan ay hantidii wax walba loo daryeeli lahaa hambali aanu kulanahay maalin wanaagsan baan kula wadaagnay caawana mar kale waxaan kaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkeena howlka aad cabdirasaaq maxamed ducaale aad inagala qayb qaatay hambali aanu kulanahay daawadayaal barnaamijka howlkar maalintiisii ayaa waxaan kusoo qaadanay mid ka mid a waaxda shirkalada yaryar ee jamhuuriyadda jabuuti iyo waxtarka ay u leeyihiin dadweynaha reer jabuuti ayaan kusoo qaadanay barnaamijkan waxaa intaa diinayay daawadayaal adigoo aan naasir cumar ah waxaana dadweynahaan u sheegaynaa in barnaamijku uu yahay mid furan oo talo iyo tusaale dadweynaha aan ka sugayno ilaa hadda dadweyne fara badan oo reer jabuutiya ma ay fahmin in talo iyo tusaale iyo fikir ay ka dhiiban karayaan barnaamijyada ka baxa TV-ga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti waayo RTD waxay leedahay bog internetka oo aada u ballaadhan oo loogu talagalay cid walba oo fikir haysa cid walba oo talo haysa gaar ahaan xagga barnaamijkani iyo barnaamijyada kale ka baxay halkaas inoo soo dhigi karayaan sidii barnaamijku noqon lahaa mid qof walba oo iska dhex arko dadweynuhu ay iska dhex arkaan oo noqdaa mid murti iyo waxtar u leh dadweynaha reer jabuuti waxaan haddaba aan u mahadnaqay dadka had ilaa hadda fikirkooda kasoo dhibtay barnaamijkan howlkar maalintiisii oo aan isku dayi doono cadadkeena dambe in aan kasoo qaadano dhowr qof oo halka baashkeega facebook ee noo soo dhigay taladoodii aan magacooda ka yeedhino kadibna aan sheegno fikirkii iyo taladii ay soo dhiibeen aan sheegno siday u arkayaan barnaamijka aan sheegno ayaan isku dayaynaa cadadka dambe ee barnaamijkiina inaan kusoo qaadano sidoo kale daawadayaal barnaamijku wuxuu yahay barnaamij idiin furan oo aad ka qayb qaadan kartaan xagga baraha bulsho iyo sidoo kale xagga youtube-ka aan ku leenahay rtd.dg waxaan haddaba barnaamijkeeni uu soo gaadhay gabagaba iyo gunaanad ayuu soo gaadhay waxaanu mahadnaqayaa cid walba oo si toosa iyo si dadanba uga qayb gashay hirgelinta barnaamijkeena bahda farsamo yaqaaninta qaybta TNT-ga ee TV-ga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti wariyayaasha asxaabta ee igala qayb gashay barnaamijkeenan intaan haddaba barnaamijkan daawadayaal meel kaste oo aad joogtaan aan ku kulmi doono barnaamij lamida habeenkan oo kale waxaan iga tegaynaa jimco wanaagsan waxa tahayna maalin jimco oo soo galayso waa in laga faa'idaysto saas iyo nabadgelyo. Thank you.